muddo ku dhow sanad oo Muqdisho ay dareentay neecaw amni sidoo kale ay ka nasatay ficilooyinkii guracana oo ay ku kacayeen koox dhalinyaro gaangis ah oo la magacbaxday ciyaal weero kuwaas oo siyaabooyin kala duwan u dhibaateen jiray dadka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa la sheegayaa in wiilraadkoodii uu muuqday isla markaasna ay qaar ka dambeeyaan kooxdaasi gaangiska ahayd oo dadka shacabka ka furan jirtay xoolahooda ayagoo ku hubaysan maqar, tooray iyo wixii la mid ah. Gudoomiyaha degmada Yaqshid ee gobolka Banaadir Suleyman Maxamuud Fargax oo ka hadlay kulan ay isugu yimaadeen bulshada ku nool degmada Yaqshid kaas oo diirada lagu saarayay horumarka laga gaaray amniga iyo nadaafadda ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan qaar ka mid ah dhalinyarada iyo ciyaal weerada kuwaas oo wali isku dayaya in gudaha degmada Yaqshid ay ka dhaxsameeyaan falalidii ku ah amniga. Gudoomiyaha degmada Yaqshid ayaa tilmaamay in hay'adaha amniga ee degmada gacanta ku soo dhigeen nin lagu magacaabo Sanka kaas oo la soo qabtay isagoo tooray ku dhibaateenaya dadka shacabka ee ku nool degmada Yaqshid. Hadda maalmaha waxa dhacday nin ciyaal weera oo gaangisa oo taleefanihiisa wixii fiidowida laga duubay kulli aan wada haynaada maamulka degmadana asoo tooray dadku bursanaya asoo dadka dhibaateenaya soo qabanay markaa soo qabanay waa la soo xiray meel kastaa laga dhacay qaraabadeyda loo tigay qof kastaa loo tigay waalidkii cararay adeerkii cararay qaraabadii carareys wixii leeyahay cunugeen hanu la soo diyay war ilaahay ku dhaal shalom maxaa u ceshay wees cunugaan haddaa cesha karin oo ninkan ka weynaadana dowladdii ka celinaysa ka leexaaday maxaa uu soo daba kacay ilaa warkaaga waa diida hadaa wax wanaagsan shalow sheegtay annaga go-aana noogu degsan ciyaal weero hadda u dambeysa gudoomiyihii waaxda heegan waxaa gacanta lagu soo dhigay gacanta ku soo dhigay asay ciidanka uu kaashanayo ciidanka amniga kaashanayo waxaa gacanta lagu soo dhigay nin ciyaal weera magacii Sanka oo ah maano oo kabtan ciyaal weera horjoogo u ah biri adigaa soo daba kacay. Dhanka kale gudoomiyaha degmada Yaqshid Suleyman Maxamuud Fargax oo la hadlay bulshada degmada Yaqshid ayaa waxa uu ka codsaday in ay soo sheegaan dadka lidiga ku ah amniga isla markaasna ayaga ay ku wargeliyaan waxa uu tilmaamay gudoomiyuhu inay ka gudan doonaan waajibaadkooda shaqo haddii ay ku fashilmaan ay shaqada isaga tagi doonaan. Ciyaal weerada cirka ma ka yimin dhulkana ma ka soo bixin degmada Yaqshid caqabad ka weyn waddankan oo haysata shabaab ma jirto waa maya soonkan soonka ka hore ilaahay mahadiis noogu dambeysa dhaca shabaab ka dhacda dhacday u dambeysay waxa jungal ka dhacaysay ee masaadka Sheikh Sacad ee wadaadkii nabadoonka lagu dhaawacay noogu dambeysay shabaab anaga aan la dagaalamo na meel islaan cunugaaga oo guriga kugu jiro ama guriga diriskaaga eh oo dhibaato kugu hayo ma anaga waqti aan ciidan meesha usoo safeyna cuna haddaa soo sheegi weyso dad cunugaaga hadduu dadka dhibaato ku hayana soo sheegayna kan diriskaagana hadduu dhibaato kugu hayo soo sheegayna see lagu ogaana qofka dhibaatooda waa sidee haddii gabadha sheegaysa qof walbo ciyaal weeraha soo qabano waalidku waxay leeyahay masaajid uu ka yimid kutuba soo akhrisanayay cajiina u dirsaday meel walba ka yimid uu leeyahay war ilaahay ku dhaarshee ilaahay subxaanahu rasuulka sallallahu alayhi wasallam unsur akhaaka daaliman oo madluman walaalka u gargaar hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay qof gardaran hadaa faraqa gashano oo ummad inuu dhibaatay raali karaan kabar dambigu wax ma ku leenahay waalidow mise wax ku leenahay waa ku leenahay waxaa la rabaa waalidki sidaas oo kale ilmihiisa dhibaato ku hayaan dadka aana soo sheegayn dadka diriskiina soo sheegaan la rabaa qofkan waalidka dhibaato nagu haya ilmihiisa deegaanka dhibaato ku hayo qorayo meesha ku haysta toorayo wata xashiisho cabaa ana laga qabtayna dhaadin la rabo kulli waxaa la rabaa in la soo gudbiyo annaga wax ka qabayna haddaa wax ka qaweyn adiga anaga mas-uuliyadda dayacan waa iska baxayna bilihii ugu dambeeyay waxaa soo reynayay isla markaasna soo hagaagaya xaaladda amniga magaalada Muqdisho gaar ahaan dhibaatooyinkii degmooyinka qaar ay ku hayeen kooxdii loo bixiyay ciyaal weerada taas oo magaalada Muqdisho la tilmaamo inay ka kacday sanadkii 2022kii. Dadweynaha ku nool caasimadda ayaa ka nafisay
dibtii ciyaal weerada ee degmooyinka geesaha xiga sida Kaaraan wadajir iyo sidoo kale Dharkeenley wiilkaygiyo he ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma aqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega